oromadii dhulbalaarsi ayay ka wadaa xuduuddaay la wadaagta dowladeegaanka soomaalida dagaal aa waxba layskula harin ayaa markaan ka socda xuduudda oromada iyo soomaalidu ay wadaagaan warr ayankaga heena saaxbayaal qaloojiya deegaano kale ayay rabaan inay la wareegaan laakiin suurtagalnimadeeda ayaanu ilaa iminkala saadaalinaya jabhada oo lah ayaa dagaalka ku jirta inkastoo liw booliska dawladeegaanka obkadhigis lagu sameeyey qaar kamida qowmiyadaha xuduudda kusugan ee soomaalida ah iyo reermiiga ayaa dagaalamaya haddaba wararku ugu dambeeya saaxbayaal qorshaha orammada oo ah in dhulka soomaalida la qaato itoobiya e u kala fakanaysa soomaalida dhulkeeda iyo soomaali oo raba in laga ciribtiro ama ay itoobiya rabta ina kacihibto waa ka ciribtirto wa guud ahaan itoobiya e ورأينا دكا كهنا ساحبي لحيا وحيا رغتيا غيب توسيا كومن تيغالك ومقال كتيفي سود وادا دكا لا دو قرارو علو سايا وحاو ساكي كب اللو او ايو رمضو كسو قادين ديگان ايو دقموين كاترسن حدود دران كسو مالدو إلا حب علوس ايانا لا يسكوا ديك سدي وحانا لا سو ورين ايان نقلو جو اي كمت هاي أي أرمادو جودها وسجلن. دول بلارسجي أرمادو أيوة داي أي كدوني ساد دجال كان هنا يفران قرشوين أو كوز دوجن دمع أرمادا waxaayna rabaan inay mar kale dhulka soomaalidu awood ku qaataan suurtagelnimada dhulka soomaalidu inay qaataan ayaa aad u yar waxaase la soo warinayaa in ay iyagu qorshahoodu tahay mid ballaaran laakiin dadka reermiiga ee soomaalida ee hubaysan ee xuduudda oramada deggan ayaa iska caabin xoog ah ay kala kulmeen dagaalka ayayna si toos u galeen in kastoo orommadu kolkii hore ay ka baqin jirtay ciidamada liwbooliska dowla deegaanka hadda ma jirto cid ay ka baqayso ama xitaa ay uga heebaysanayso soomaalidu dhulkooda ayayna si xooga rabtaa inay ku qaadato taasi waxay cad dahay markii la ogaaday in weeraro hub cul culus loo adeegsaday iyo dagaalyahano badan ay ku soo daabusho xuduudda soomaalidu ay la wadaagto dagaalyahanada orommada ayaa gudaha usoo galay damacoodii ayayna durbaba bilaabeen dawladdu ciidan ha udirta ayaa la leeyahay halkan ay joogaan waxaana lasoo warinayaa in aysan u babacdhigi karin orumada dagaalka soo qaata xitaa jabhaddeeda oola wadata soomaalidu ilaa iminka wax awooda ma aysan muujin laakiin wa isdifaacdo oo keliya abi ayaa laga rabaa xalka ugu weyni mustafo cagjar in kastoo cagjar uusan waxba u ahayn soomaalida in la dilo in la gumaaday inay farxaanba waa isugu mid oo uma aaba yeelo soomaalidu oo amarka abiy ayuu ku shaqeeya ama xaaladii oramada ou ka dambeeyaa tigree ayuu hadda u daba dhilif u yahay intuba waxa ay cadow ku yihiin soomaalidu aabahood iyo sidoo kale asalkoodna ma jecla in soomaalidu dhulka etoobiya ay kasii mid ahaato dhulkii soomaalida ee la xoogayna ee etoobiya hoostaga in iyagu ay maamulaan oo ay qayb ka noqdaan <muchare> marka arrimahaas oo dhan la isku daro waxay itoobiya noqonaysaa in, in ay doonayso in dhulka soomaalida ay ku abuurto itoobiyaan oromo leh ama xaaro leh canfar leh si maalin haddii soomaaliya cagaheeda ku istaagto aysan u faramaroojin ama looga qaadan dhulkaas cabsi weyn ayay qabtaa oo taasi la xidhiirta arrinkaas ayaana sabab u ah in maanta itoobiya dhamaceedu ay tahay in laga tirtiro soomaali magaceeda dhulka dawla deegaanka soomaalida oo ay qaataan ama xaaro oromo canfar iyo kuwa kale ee etoobiya ka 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 u na camleeya waana arrin kale oo meesha ka saaraysa in xaalad halis ah ay kasii jirto dawladeegaanka soomaalida ee etoobiya hadda ay maamusho balse dhulkii soomaalida asalka ahaa ay tahay waayahay dhanka kale haddii aynu eegno shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho ayaa agab iyo sidoo kale qarash u diray furmaha hore ee dagaalka waxaanaay si toos u sheegeen in aysan mar kale aysan diyaaru ahayn al-shabaab

كوا اي عيد ما دحو صوماليا سوماليا وقو تاقيريان يعني ان اي سيان يعني خوبية ساند ملتري الدولة دفتر الكسوة عليهنا وحايكون سيطقيان فروما وين يصير دكالة اه مهمه أو اه اه كان هنا يقف سنين. تلسعيدا كحو يا شلعي أروري الشعب كمقدشة وندرعيدا ماذا هو الجلداك وذا جبلة لحيت ذلك يديهنا الشباب. جودي قرمت كي تأكلين تعيدا ماذا معمول كقبل كبنال دريي أكل كيدن ب شلعي لا mdaxda maamulka gobolka banaadir iyo bulshada ku dhaqan muqdisho raashinka iyo agabka kale ee loogu talagala ciidamada ayaa lagu raray qaar ka mid ah gaadiidka xamuulkae ciidamada si ay u geeyaan furmaha hore ee dagaalkaee ciidamadu ay ku sugan yihiin iyo deegaanada maalmihii ugu dambeeyey laga saarayay khawaariijhta shabaab gudoomiye koxeenka amniga ee siyaasada iyo ahna gudoomiyaha guddiga gurmadka ee taakulaynta ciidamada maamulka gobolka banaadir maxamed axmed dere yaboho ayaa sheegay in shabaab looga adkaan karo iskaasha iyo iskuduubni bulshadii ciidamada gudoomiye yabaho ayaa ku baaqay in hal dhinac laga noqdo dagaalka lagula jiro khawaariijta shabaab haddii aysan taasi dhicinna aanu ebad laga adkaan doonin kooxdan dhiigga shacabka miirata yaboh ayaa dadka reer muqdisho ugu baaqa dadweynaha gobolka banaadir waxaan ugu baaqayaa in ay marada dhexda ku xirtaan oo har iyo habeen ay u taagnaadaan sidii loo garabsiin lahaa ciidamada dagaalamaya yaboh ayaa sheegay in taakulada ay ku wareejiyeen daliska milatariga ay muujinayaan sida ay u garab taagan yihiin ciidamada ku sugan agaga dagaalka taliyaha hogaanka saadka iyo taaguleynta ciidamada xoogga dalka gaashaan la dhexe sharmaarka cali afrax ayaa dhankiisa sheegay in intii asgariga uu dadkiisu daba taagan yihiin aannu marnaba ka waawan doonin cadowga meel walba oo ay ku jiraan kaga dabageli doonaan ciidamada xoogga dalka taliyaha ayaa ummadda soomaaliyeed ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursaddan ay maanta u haystaan inay isaga dulqaadaan heeryada shabaabka wakhtiga badan gumaysiga ku haya bulshadeenna islamarkaana indha tiray waxa ay taakuladan ciidamada E waa ku eegan doonaan bulshada reer muqdisho qura oo ay doorkoodu ay kaga qayb qaadan doonaan waa arintan gaadiidka lagu raray taagulada ciidamada ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka amabaxay muqdisho iyagoona kusii jeeda deegaanada hirshabeelle iyo galmudug waxaana gewigoodba ay rabaan in ay si toosaa loo gaadsiiyo ciidamada difaaca shacabka ee ku sugan furmaha hore ee dagaalka kuwaas oo dhiiragelin iyo garabistaagba ay u noqon doonto لكن كلمة دحونها سومالي حسن جغ محمود يا شريم مد و سريق <applause> وتمادي نوريش جغتليه إنه النقطة أمثل يجوك حيان كعيدا كحول قدرك إنه نقطة ثالث وهذا الحين تجوك بدنا ديك دلتق سدو كل مدحينها هي إيه درجاتك عشاننا سرد العصير ضيع عبد عبدولي ووحون أمي قابلت ليها عيدا مدرول كعيدا كحول قدرك الصوماليات هذا بقارك إذا شعبك هي كفل عملية اللبضو وقادر مدحينها يجو كتجاب يبوك في الصومالي فيسبوك قرارك الصور دقي وحقاركود أي دلبدن إن سدو كل هذا وزير الدفاع دقاد نورجمع mid ayaa yidhi madaxweyne xilku waa meerto balse damiirku meerto ma aha mu'aamaradii ka dhacday coos weyne iyo galcad oo qof kasta oo soomaaliya og yahay cidda dayacaasi mas-uuliyaddeeda lahayd haddiiba taliyaha ciidanka lugta janaal axmed aadan keliya xilka looga qaaday nasiib iyo ayaan buu leeyahay haddii aysan odhan gariyaqaanshuutaha loo geeyo oo aannu dusha loo saarin khiyaano qaran iyo dembiye kale arintaasi madaxweynaha abaal baanu kaaga haynaa allayn ilayn maskiin baa miska la fulo lehe taariikh baaso qormaysa qof kale oo cabdirasaaq xanshe logu magacaabo ayaa isna yidhi madaxweyne isbeddelka muhiim ayuu ahaa laakiin duqii weynaa ee wasaaradda gaashaan dhega joogay ayaad ka tagtay oo isna ku baaqaya إن اللي إريو وزير كالدفاعة متكمدة بلشدة إياه عليه وزير ماذا إفران حلك قادس بانو سوغات دل حرية نين فلي أه ما شاقين كارو ما مدنة ما شاء الله مدنة مدح ويني وحاة تهاية إذا عيدة مدى قلب كسيدة واتكو ما هاتسان تهاية سيدة آت حق لما يسترن ولو وداكتو مرحات كستو واتكو جرتو وات ما هاتسان تهاية أي مركة لقبار قف كلا يا اسنا يري مدح حسن شو محمود وقصحين هاي ويو تليعي كامر قادنا وقلد يقيانا قرن isaga oo rumaysan qof kale ayaa isna yidhi oo hadda wasiir madaxaana furan ma lagu bixi rabaa sida ka muuqato magaca taliyo ku-xigeenka la magacaabay sidoo kale dayax waa wa taliyihii hore ee gorgor waa ninka ugu mudnaa jagada hadda ayuuna isbeddel saamayn doonaa guul ayaan u rajaynayaa ciidamadeenna xoogga dalka taliyaha ciidanka lugta nin ayaa ku magacownaa meel looga qaadayna maan arag keliya